kooxda Al-shabaab ayaa saaka waabarigii hore weerar culus oo ku bilowday isqarxin ku soo qaaday saldhigga ciidamada dawladdu ay ku leeyihiin buundada Sabiib oo dhinaca koonfureed kaga beegan degmada Afgooye ee gobolka Shabeelaha Hoose. Dagaalkan oo ahaa mid la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxaa dhawaaqay rasaasta laga maqlay gudaha magaalada Afgooye, waxaana uu dagaalku socday ku dhawaad 2 saacadood. Raakiil ka tirsan ciidamada dawladda ayaa sheegay inay iska caabiyeen ciidamada ka tirsan Al-shabaab ee weerarka soo qaaday, isla markaasina ay gaarsiiyeen khasaare xoog leh. Al-shabaab ayaa dhinaceeda sheegtay inay la wareegtay deegaanka Sabiib oo ilaa 8 kiiloomitir u tirta degmada Afgooye ee gobolka Shabeelaha Hoose, isla markaasina ay dagaalka ku qabsatay gaadiid dagaal iyo sidoo kale saanad ciidan. Wararka ka soo baxaya Al-shabaab ee ku aadan inay dagaalku la wareegeen deegaanka Sabiib ee gobolka Shabeelaha Hoose ayaan waxaan weli ka hadlin saraakiisha dowladda ee Soomaaliya iyo maamulka degmada Afgooye. Dowladda Soomaaliya ayaa sannad ka hor la wareegtay deegaanka Sabiib kadib dagaalo culus oo halkaasi ka dhacay. Kooxda Al-shabaab ayaana wixii markaasi ka dambeeyey dhowr jeer weeraro gaadmaha ku soo qaaday saldhigga ciidamada dowladdu ay halkaasi ku leeyihiin. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.